aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa xalay howlgallo waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalladaasi oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay sida ay sheegeen saraakiisha hoggaaminaysay howlgallada xalay laga sameeyay degmada Hodan. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgallada waxay uga sameeyeen xaafada Taleex degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxayna baaritaano ku sameynayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee xaafadahaasi dhex maraya iyo sidoo kale dadka. Sidoo kale ciidamada ayaa la arkayay iyagoo dad fara badan isugu keenay goob fagaar ah, kuwaasoo oo wareysanaya kadibna sii deynaya haddii ay ka shakiyaan halkaas ku heenaya. Saraakiisha ciidamada booliiska wili faahfaahin kama bixin howlgalladan xalay laga sameeyay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, balse waxaa la sheegay in xiriir ay la leeyihiin howlgalladii ugu dambeeyay ee maalmahan laga sameeyay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaris dheeraad ah lagu hayo haweeneydii ilmaha yar ka xaday isbitaalka Soos ee Muqdisho. Maxamed uu kardabaasha ayaa faahfaahinaya warkan. Ciidanka booliiska ee maamulka degmada Hodan ayaa ku guuleystay soo qabashada haweeneydii xaday ilmaha yar oo laga soo xaday isbitaalka Soos gelinkii dambe ee Jimcihii. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyay in howlgalka waa in baaris dheeraad lagu sameeyay haweeneydaas iyo waliba shakhsiyaad kale oo lala soo qabtay oo ku lug lahaa fal dambiyeedka la xiriira in wiil yar ay ka xaday isbitaalka Soos. Gabadha ilmaha soo xaday ayaa waxaa laga soo qabtay xaafada Bishacas ee ku taala dhabarka dambe ee isbitaalka Difere degmada Hodan. Howlgal booliisku halka ay ka sameeyeen ciidamada booliiska ayaana xabsi ka dhigay haweeneydaasi oo soo xaday ilmaha iyo waliba shakhsiyaad kale oo lala soo qabtay. Mustaf Muxudiin Sheekh oo ahaa aabaha dhalay wiilka yar ee laga soo xaday isbitaalka Soos ayaa risaala waxa uu sheegay in ay doonayaan in cadaaladda la horgeeyo. Gabadha falkaasi ku kacday iyo waliba shakhsiyaadka kale ee ku lugta lahaa falkan ee hadda booliisku ay gacanta ku hayaan. Gabadh saabareedkeed waa ayaa ay u kala isla yeedhahda gabadh saabareedkeed ma fahmin inuu dhibaatadan aan sameeyo. Marka dambe qiratada marka dambe ma ogolan in gabadha baaritaan iyo waxba ma ogolan. Marka dambe ayaa iska qiratay dambigii. Marka waa gabar yar oo ma aan qof weyn. Waa gabar xoog ah adiga waa gabar weyn tahay laakiin way jab yar tahay wejigeeda qofkii arkaa hadda gabar yar uma lahayaa ma fahmin. Marka ma weydiisan sababta aanad horteeda ugu qasabtay arrintaa inay sameyso. Wallaahi hadda xeesoodnii oo anaga haddii anaga dambe ay dhahdo cunugan anay ma dhalin oo xeesood waa laygu qof lee dhahday. Anaga cadeen iyo waxyaaba badan iyo ku waroor sameeyeen wixii ugu guuleysanay. Markii adaha anaga waxyaabaha saacay ku afar qofood ee habaryartii. Habaryartii waxay dhahday xeesood anaga yar runta ii sheega xeesood gabantaan wax ma dhalin. Markii adaha anaga hadda la wareegeen oo xeesood wareysaa ay afar ay noqdeen oo wiilkii aad nagu waxuu dhahay waa dhalay asna waa la xiray oo xeesood marka hore ma dhalin xawdi weysaa lalaha marka hadda dhahay ma dhalin. Afayeenka gobolka Banaadir Salax Dheere oo sana la hadlay idaacadda Risaala waxa uu sheegay in booliisku gacanta ku hayaan haweeneydaas iyo waliba shakhsiyaad kale oo gaaraya ilaa afar qof. Waxa uu sheegay in baaris dheeraad ay socoto booliisku ay soo bandhigi doonaan macluumaadyada la xiriira sababaha ku qasabtay in haweeneydaas ilmo yar ay ka soo xado isbitaalka Soos. Su-aalaha way socdaan ilaamaha haddaba baarista ayaa su-aalihii weydiinayo. Markii su-aalahaasi laga dhammaysto xogta la helana waa idinla wadaagi doonaa. Shacabka degan degmooyinka Hiliwa iyo Hodan iyo ciidamada booliska oo iskaashanaya ayaa gacan ka geystay soo qabashada, waxaana mahad gaara u celinaynaa shacabka degan degmooyinkaasi iyo taliyaasha saldhigyada degmooyinka Hiliwa iyo Hodan oo iyagu qeyb libaax le ka qaatay in marka dabagalkan la sameeyo, xuuraansi badan la sameeyo, dadkan lasoo qabto. Taa waxaa go-aamin doonaan hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka iyo ilaamaha ammaanka go-aamin doonaan. Runtii sidaan u sheegtaba falal oo hore u dhici jira ma aha, waa fal ku cusub ee magaalada, ee runtiina waa wax laga naxo in soo qabashada gabadhan ilmaha yar ka soo xaday isbitaalka Soos ayaa waxaa iska kaashaday maamulada degmooyinka Hodan iyo Hiliwa iyo waliba labada talis ee booliiska. Ugu dambeysa waxaa la sheegay hadda in lagu hayo xanuunta dambi baarista CID la halkaas oo su-aalo lagu weydiinayo haweeneydan iyo waliba saddex qof oo kale oo ku lugta lahaa falkaasi dhacay. Ilmaha yar ee lasoo xaday ayaa ugu dambeyn xalay waxa lagu wareejiyay hooyada dhashay iyo waliba qoyskii uu ka soo jeeday wiilka yar oo maalmihii labadii maalin ugu dambeysay walaac badan ka muujinayay badqabka wiilkooda.
gudiga amniga maamulka Jubaland ayaa amarro waxa ay ka soo saareen gawaarida aan lahayn sharciga iyo howlgalo bilaaban doona bisha barakeysan ee Ramadaan. Abduqadir Jakarta ayaa ka waramaya. Kulan gaar ah ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ee gudiga amniga dowlad goboleedka Jubaland ayaa kulankaas waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen adkeynta amniga, xoojinta dagaalka lagu jiro ururka Al-Shabaab iyo diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan ee sugidda amniga. Gudiga amniga ayaa waxa ay soo saareen amarro la xiriira gawaarida aan sharciga lahayn sida sharciga lahaanshaha, taarikada, warqadda wadamarista. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubaland Abdinur Ibrahim Hussein ayaa warbaahinta u sharaxay amarrada ka soo baxay gudiga amniga dowlad goboleedka Jubaland, isagoo dignin u diray darawalada gaadiidka ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Qodobka waa dhammaan gaadiidleyda ku nool ee Jubaland, gaar ahaan reer Kismaayo, waxaa la farayaa in ay qaataan warqadaha sharciga ah ee gaadiidka, taas oo lagu xaqiijinayo mulkiyadda gaadiidka si loo sugo amniga dowlad goboleedka Jubaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ciidamada dowlad goboleedka, qodobka labaad, ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ee loo idmaday kala shaqaynta wasaaradda gaadiidka, sharciyeynta baabuurta, waa in ay gutaan waajibaadkooda shaqo iyaga oo u dhinfinayo bulshada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubaland iyo kuwa federaalka ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo dhammaan ciidamada staafka u ah madaxda, waxaa la farayaa in ay u dhagan nuglaadaan awaamiirta kasoo baxaysa dowlad goboleedka Jubaland oo ayna sharciyeystaan baabuurta ay gaarka u leeyihiin. Ariga marka cid kasta hadday taargala-aan ama warqadaan. Sidoo kale gudiga amniga dowlad goboleedka Jubaland ayaa shaaciyay in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmo qur ee naga xigaan la adkeyn doono amniga guud ee magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Jubaland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in dhibaato ay ku qabaan xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan ayna abaabulayaan mooshin ka dhan ah madaxda Hirshabeelle. Dhinaca kalena, kulamada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa hakad ku jira iyadoona xildhibaanada qaar ee dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay faragelin ku hayaan maamulkooda. Axmed Tifo Xasan ayaa ka waramaya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hager Dabageed ayaa eedeen kulul waxa uu u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwada ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan, waxaana uu dusha eed kaga tuuray inay dhibaato badan ku hayaan maamulka gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inay abaabulayaan muushinno ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waari iyo ku-xigeenkiisa. Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay in xildhibaanada maamulka Hirshabeelle mar waliba cadaadis ay ku saaraan madaxweyne Waare in uu isbeddel ku sameeyo mas-uuliyiinta deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan iyagoo aanan wax sabab u haynin xildhibaanadu. Sidoo kale, gudoomiye Dabageed waxa uu tilmaamay in aysan jirin wax faa'iido ah oo maamulka gobolka Hiiraan uu ku qabo maamulka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Baarlamaanka intiisa kale runtii xaqiiqadii reer Hiiraan dhibay ku qabaan ma ahan dhibaatadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma ahan dhibaatada Hiiraan haysato Shabeelaha dhexe ayna la qabin. Waxa waaye ood naga gudbinaysiin dhibaato xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan ayaa 24 saac mooshin la dabarogo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhibaato la daba taagan maamulka Hiiraan bedela heer gobol iyo heer degmana dhaho waaye. Ma ahan meesha hadda xildhibaanada qaarkood madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ceeddu ku soo jeedinayaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cagahooda dhulka loo diido u haya, ayagaa la doortay, ayagaa la leeyahay, waa laydigida, ayagaa mooshin laga qoro 24 saac, waxaana shuruud loogu dhigo u haya hebel iyo hebel xilka ka qaad. Wax hadda caqabadaho la sheegaa ama yacni qofkaasu takriifal uu sameeyey ama dhibaata uu bulshada halaga bedela leeyahay uu ku sameeyana ma jiraan. Ama gudoomiye degma ha ahaado, ama gudoomiye gobol ha ahaado, ama gudoomiye ku-xigeen ha ahaado, waa oon bedel haddii kale adigaa mooshin kaa keena wa arrintaas. Horta xildhibaanada reer Hiiraan inay si gaara iskaga warsadaan xildhibaanada Shabeelaha dhexe lama qabaane oo maamulka Shabeelaha dhexe jooga waa kii Xasan Sheekh Maxamuud magacaabe. Dhinaca kale, xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay u jeediyeen eedeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in faragelin xoogan oo toosa ay ku hayso maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Sharmaake Xasan Ganay oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in kulamada kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabeelle
aysan socon, isagoona sabab uga dhigay in golaha wasiirada maamulkaasi ay curyaaminayaan habsami u socodka kulamada kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in haddii la qabto kulamada xildhibaanada Hirshabeelle ay imaanayso in isla xisaabtan dhaba uu halkaasi uu ka dhasho oo golaha wasiirada lala xisaabtamo, sidaasna iyagu diyaar aysan u ahayn oona ay baajinayaan waa kulamada kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale xildhibaan Sharmaake Xasan Gani waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay farigelin ku hayso maamulkooda. baarlamaan hadduu fariisto kulli go-aano soo saaraya go-aankaas uu soo saarana in la meel mariyo ayaa la doonayaa oo xukuumaddii ay meel mariso. xukuumaddii dee baarlamaankii inuu fariisto way ka baqaysaa uu go-aan soo saaro, sababtoo ah waad aragtaan ba qeyb ka mid ah baarkadel baarlamaanteri ah ayaa waxaa laga tagay kun ministero laga tagay wasiiro fara badan soo magaran si uusan u fariisan uusan go-aan soo bixin daradiis. Waad aragtaa haddii uu go-aan soo saaro oo xukuumaddii wasiirada ugu fariistaan oo xukuumaddii cadaadis la saaro oo horumar ay u doonaan oo ay ka qeyb galaan shirarka Nairobi oo muxuu ahaa aaweyaan haddana xukuumaddeenna waa aragtaa dowladda dhexe cadaadis ku hayso iyo koonfur galbeed si aysan uga qeyb gelin shirkaas Nairobi ama muxuu ahaa maamul goboleedda. Hadda waxa ugu la sheegayo in lahaa dowladda dhexe waxa uga haystaaba guddoomiyeyaal gobol yaa soo baxay anagana guddoomiye gobol looga warigna meesha dastuurka madaxweyneyaal goboleed aa ugu yaalla madaxweyneyni in isaga naftirkiisii annaga galabeed baan ku haysanaa dowladda dhexe galabeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa isbeddelka maamulka gobolka Hiiraan horey waxa uu ugu eedeeyay inay ka dambeeyaan madaxweyne waare iyo golaha waa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle. Yuusuf Dabageed ayaana hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise oo booqasho ku joogta magaalada Baradweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sirdoonka dowladda Kenya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Oukar Dabaasha ayaa mar kale faahfaahinaya warkan. Ciidanka sirdoonka Kenya ayaa isku diyaarinaya in howlgal ay ka fuliyaan Soomaaliya sida ay shaaciyeen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya. Ciidankan ayaa la sheegay inay ku rajoogaan koox hubeysan oo dhowaan dhaqaatiir u dhalatay dalka Kuuba kasoo afduubtay magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa ballan qaaday inay doonayso inay soo furato dhaqaatiirtan la aaminsan yahay in kooxo hubeysan ay ku haystaan gudaha Soomaaliya. Howlgalka dadkan lagu soo furanayo ayaa waxaa ka qayb qaadan doona ciidanka sirdoonka, militariga iyo booliiska dalkaasi Kenya. Sideed maalin ka hor ayaa dhaqaatiir u dhalatay dalkaasi Kuuba waxaa laga soo afduubtay magaalada Mandera iyagoona ku sii jeeday goob ay xilliga ka howlgalayeen, waxaana la toogtay mid ka mid a ilaaladii dhaqaatiirtaasi taasoo suurto gelisay in labadani dhaqtar u dhashay dalka Kuuba. Laga soo afduubtay Waqooyi Bari waxaana la aaminsan yahay hadda in dhaqaatiirtani lagu hayo meelo ka mid a gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba kan Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalkaasi Kenya in labada dowladoodba ay si wada jira kaga qayb qaataan soo furashada ama in dib xoriyadooda u heli lahaayeen labadani dhaqtar u dhashay dalka Kuuba ee la aaminsan yahay in gudaha Soomaaliya hadda lagu hayo. Lamana oga cidda sida rasmiga u soo afduubatay haysa, mana jirto wax wara kasoo baxa dhanka Al-Shabaab oo ku aadan in ayagu ay ku lug leeyihiin dhaqaatiirtan u dhalatay dalkaasi Kuuba in ay ku haystaan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa kula dhow sirdoonka Kenya ayaa waxa ay shaacinayaan in howlgal qorshaysan todobaadkan ay doonayaan inay ka fuliyaan xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya si ay u soo furtaan dhaqaatiirtan ay rumaysan yihiin in gudaha Soomaaliya lagu hayo. Ugu dambeen dhegeystayaal, hogaamiyaha mucaaradka Turkiga ayaa la weeraray. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ayaa waxaa weeraray dad cariisan xilli uu ku sugnaa aas caasimada Ankara loogu sameynayo askari looga dilay militariga dalkaas. Muuqaal la baahiyay ayaa muujinayay ninkaas oo lagu xunsan yahay iyadoo qaar ka mid a dadka cariisan ay isku dayeen in ay feer la dhacaan. Ciidamada ammaanka ayaa hogaamiyaha mucaaradka Turkiga waxa ay ka wadeen meesha, waxaana uu galay guri meesha ka
agdhowaa ilaa inta ay ka dareerayeen dadka careysan. Hogaamiyaha mucaaradka Turkiga ayaa ka qaybgalayay aas loogu sameynayay caasimadda Ankara, askari Turkiga looga dilay dagaalka militariga dalkaasi uu la galay xoogaga Kurdiyiinta ee PKK meel u dhow suhdinta Ciraaq.